بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين دمانتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاريخ ذو أهم أنت لبيا لباتنك رمضان كنا في بقول سديد يا صدن هجرية بش اللي حادنا يتاي تضبية طبعا لبدا كوني تضبية طبعا ك هدان ونهاي الله كالمية كون استصدت كدن يرتا دتك العسان هي أنت لذن حال كذا وحقق بنك رتا وحنسوق عرني قبل كسناج حارون تيسا رجابه waxaan ku suganahay xaafada loo yaqaan xaafad Soomaal halkan waxa degan dad danyar ah oo aad u tiro badan een waxaan soo gaarsiinay dadkan danyarta ay jilicsan qaar kamida waxaan soo gaarsiinay qadar lacag oo kooban oo ay nala soo gaarsiyay oo nala yiri dadka baahan siya marka maanta halkan waxaan ku gudoonsiinayna een konton xaaladood ama konton qof ayaa waxaan gudoonsiinayna min konton dollar maanta waxaan gudoonsiinayna konton xaaladood min konton dollar ayaan gudoonsiinayna ee lacagtaas iyo gudoonsiintaas iyo sidaasi waxay ku timi kadib markii aanu la kaashanay gudida uu horkacayo Abubakar Cabdi Cismaan oo iyagu nala dhex galay oo soo ururiyay intii ugu jilicsanayd runtii waxa haray dad badan oo jilicsan yani ma oran karno dadkii jilicsanaa kulligood waanu siinay maanta laakiin waxa weeye dadkani waa dad baahan dad curyaamiina dad maxay agooma haysta dad caruur badan haysta dad aan shaqeysan dad xoolihi ka dhamaadeen dad waxa lagu tilmaamaa xaafadan inay tahay xaafadaha ugu jilicsan ay tahay marka dad badan oo noocaas ah ayaa degan kaarar baan u qaybinay waraaqo waxaan u siinaynaa lacagta halkan ku jirta ayaan qof kasto aan kaar siinay ayaan waraaqda maxay ugu wareejinaynaa oo gudoonsiinaynaa waxaan ugu baaqaynaa dadka samafalayaasha ee Ilaahay ilhaamiyay inay samaha sameeyaan meel kasto ay joogaan inay xaafadan ka war hayaan oo ay la soo xiraan gudida oo ay la soo xiraan gudida insha Allah gudoomiyaha gudida Abubakar Cabdi Cismaan lambarkiisa shaashada ayaan ku qoreyna waxa weeye qaar ka mid ah xubnaha kalena waxa weeye horta ma gudoomiyaha ayaan insha Allah ku qoreyna in gudidana way ka war hayn doontaa een waxa kala xusid mudan maanta halkan aan kaga dhawaaqaya Abubakar Cabdi Cismaan iyo xubnaha la shaqeeya waxa ay ku soo biireen kaalmeey kuwan waxa weeye waa dadka nooga wakiilka yani ceerigaabo ayay noqonayaan iyaga iyo xubno kale aanu dooranayno oo isugu jiri doona dad culima dad wariyala ayaa insha Allah ku xidnaan doona barnaamijka kaalme kuwan iyaga baahiyaha gobolka noo soo tabin doona iyaga nuxuma insha Allah markay noo soo tabiyaan annaguna waan idin soo sheegi doona waan idin soo sheegi doona waxa barnaamijkan igala shaqeeyay asaaxiibadayda igala shaqeeyay kaalme kuwan oo iyaguna nuxuma diiwaan gelinay oo qorayay een aniguna waxa waan insha Allah waxa weeye waxaan ku wareejinaya hadalka waxaan ku wareejinaya Abubakar Cabdi Cismaan siduu halka hadalkiisa u yiraahdo erageysa u yiraahdo Abubakar